TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Todobaadkan waxaanu ku falanqeyn doonaa arrimaha bulshada iyo qoyska. Hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed waa kuwo shaqo badan, haday noqoto dibadda iyo guriga dhexdiisa, duruuf kasta oo ay ku nool yihiin. Haddaba ma caawiyaan ragga Soomaaliyeed? Diinta Islaamku samaxay ka qabtaa in ay iscaawiyaan dumarka iyo raggu, haday noqoto dibadda shaqada laga qabanayo iyo guriga dhexdiisa shaqada laga qabanayo. Caawa barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah Sheekh Saciid iyo weliba Abwaan Ismaaciil Jaajuumo oo si weyn aad u wada garanaysaan farax ayaan dayax weerar iyo weliba agaasimaha waaxda qoyska iyo shaqada wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Filsan Xuseen Khaliif iyo Naasir Mustafa Maxamed oo ku magac dheer Jacda. Kusoo dhawaada dhammaantiin iyo dhallinyarada kale ee daawanaysa amba ka qayb galaysa iyo aqoonyahankaba TV-ga Universal, su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Filsan, maadaama ood qoyskiiyo arrimaha bulshada aad ka shaqaysid, inta badan kiisaska aad la kulantaan intee in le'eg ayaa ka cabata dumarku inay raggu inaanay la shaqaysanaynin dumarka, hadday tahay guri ama dibad? Kulli way kala duwan yihiin waxyaabaha ay qoysasku ku burburaan ama ay ka cawdaan. Waa ka mid tan ah inaanu caawinaynin aabihii, hooyadii aanu gurigii ka caawinaynin, gabadhii oo shaqaynaysa oo dharkii maydhaysa, cunadii karinaysa, sidoo kale suuqii ka soo adeeganaysa, baa waxaa laga yaabaa inaanu ninkii waxba ku saacidin. Ha aabihii markuu dee gurigii joogo waqti haysto una isagii dee ku maqnayn shaqo uu gurigii joogo, dee dhibaato fara badan oo dumarkii waxay odhanaysaa muxuu iigu filan yahayba, mar hadaanu gurigii iga caawinayn inuu gurigii dhex fadhiyo ama uu iska soo qaylayo iyadiina ay hawsha ku badantay. Marka kiisaskaasi dee way fara badan yihiin sidaan kuu sheegay miyi magaalaba. Wahagaag Abwaan, waxaynala joogaa Ismaaciil Jaajuumo. Dhaqankeennii hore Soomaaliyeed, raggu ma u arkayeen ceeb in ay caawiyaan qoyskooda ama xaaskiisa? Ay adeegsadaan afka Soomaaliga. Dhaqan ahaan horta ceeb maaha, dhaqan ahaan nooc ma yahay in la caawiyo. Laakiin dhaqan ahaan waxaa jirtay doorka ragga iyo haweenka nolosha dhaqanka. Markaynu ka hadlayno miyiga ka hadlayno, waxay ahayd qof waliba door buu lahaa, caruurtu door bay lahayd, odayga reerku door buu lahaa, haweenidu door bay lahayd. Doorkeeda de waxaa ka mid ahaa inay quudiso ama ay cuntadii dee samayso, inay xoolihii maxay ahaytoy arigo kale iyo ama lo'da, badiyaa lo'da iyo geela ragga albista. Markaa geela may liisi jirin, oran jirin maad iga caawisid inaad geela ila listo, iyaduna may oran jirin maad iga caawisid inaad hilibka ila bislayso ama cuntada ila bislayso. Laakiin markay bislayso dee wuu caawin jiray, haddii martii u joogto wuu geyn jiray, haddii kale wuu kasoo magana saalkan ay ku wada cuni jireen reerku. Markaa mar walba waa la caawin jiray haweenka, laakiin sida loo caawiyaa kala duwanaydo. Dee isagu qaar karin jirayna way jiraan, waa la helayaa, u karin jiray cuntada, oo maxay ahaytoy marka ay umusho u shaqayn jiray, oo marka ay xanuunsato u shaqeeya, way jiri jireen. Weligeedba way iscaawin jireen dadkeennu labada qof ee wada nool nolosha ka dhexayso dhaqan ahaan. Waa iscaawin jiray. Marka waxaad leedahay wax ceeba umay arki jirin? Wax ceebiyo may arki jirin. In reerka iscaawinaya waana ama jecel xaaskiisa ama la sheekaysta ama marka aad leedahay gabadhana looguma tegi jirin inay cuntada bislayso, ninkana looguma tegi jirin inuu geela iyo mataqaanaa Soomaalkiisa iyo nidaamkaasi, halkaasi soo qof walbaba dhinaciisa shaqadiisa muu qabsanayn, ilaan marka gabadhii shaqadii qabanaysay ninku ka caawiyo ayay taasi noqonaysaa caawin. Laakiin mar haddii qof walba shaqadiisa qabsanayn ugu yimaado ka taageero ayay noqonaysaa caawin iyo wada shaqayn. Farax, maadaama da'yar tahayna, da'yar tahay imika,
dadkii hore wax farqiga ma dhaxeeyaan oo ah inay daayirta imika ay kicida iyo meelaha kale iyo shaqooyinka dibadda iyo ilmayaasha iyo hooyada ka caawiyaan adduunyadu imika way isbedeshay daqankii horena laguma joogo laakiin markasta waxa la eegayaa uun maxaa shariicadu banaysay caalamkan aan kala jaanqaadi karaa marka su'aashaada ah bulsho ahaan ama dhalinyaro ahaan isbedelkan jira sidee buu saameyn ugu yeelanayaa bulshada waxaan odhan karaa saameyn aad u ballaadhan buu ku leeyahay dhaqankan isbedelay saameynta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah iminka waxaa la jilaa waxyaabo romantic la yidhaah oo ninka iyo gabadha iyagoo jikada ku wada jiro cunto jarjaraya faan baabay noqotay inuu ninku cunto karinta yaqaan waxyaabaha hablaha ay ku xushaan raggana waxaa ka mid ah inuu ninku cunto karintii garanayo ama uu gurigii ka saacidayay waxaan arkayay baydad gabayaayo inamo ay isugu halcelinayaan oo leeyahay markaad foolanaysana waan ku dul joogi lahaa markaad walaacda aniga cuntada karin lahaa marka iminka waaba wax faana inuu ninku shaqooyinkii ama domestic work waxa loo yaqaanay ah shaqo guriga uu qaban karo bulshada berigii hore waxay ula jireen ninka kajada ka soo ag wareega ama kajada yimaada ninkan waa qorqodo iimaanku leeyahay oo waxaan qorqodo ah maxaa jikada geliyay ma digsigayo intay xabuubta gabadhu ay miisaysayo wuxuu xisaabinayaa qatiga loo oran jiray laakiin hadda waxay tahay waxyaabo yacni wanaagsan oo positive ah oo dhanka wanaagsan baa laga eegay taas haddaynu usoo noqono ah maxaa loo oran jiray berigii hore qorqode iminkase maxaa isbedelay de guriga soomaalidu bulshadu waa dad isku dhul nool weeyaan wayna isku dhul noolle wax laga yaabaa hal qof inuu sagaal qof oo kale oo guri ku nool isaga u shaqeeyo ama waxaa loo yaqaan afka qalaad breadwinner oo ah qofka soo raadiya roodhida lagu cunayo guriga cunnada guriga lagu cuno marka taas waxay sababaysay gurigii iyo xigtadii iyo xigaalkii iyo xididka joogaan waynantii dumaashada ahayd joogto dejikada umaad geli karaynin iminka laakiin markay bulshadii dad casriya noqdeen guryo waaweyn lagu nool yahay jikadii dabadda oo kale laga dhigay ninkii intuu iska soo xudho nigiskiisa gaaban iyo garamadiisa ula shaqayn karaa xaaskiisa marka wax wanaagsan baa isbedelay baan odhan karaa lakiin markay keliga yihiin guriga keli ku yihiin mise waa marka intaa hore aad soo sheegtay xigtadii iyo xigaalkii iyo gacalkiiba joogaan ayuu intuu intaasoo xidhu qabanayaa shaqada miya horta dhibaato hadday dhibaato badan baa jirta marka xigtadii kula joogto dumaashida iyadoo joogta kamis ma dubi karto adoo dhididkii labadaa kaa daayo kuma arki karto waa dhibaato weeyaan dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay bulsho ahaan iyo waxyaabaha dhaqan ahaan dabarka u ahna weeyaan ee raggu uga dhacayaan shaqadii guriga inay qabtaan marka waxaad leedahay iminka waxba isbedelay dhalinyaradii inta yaryarinaa iminka waabay ku faanaan waabay ku faanaan oo habluhu waxyaabaha ay ku doortaan ragga waxaa ka mid inuu ninku cunto karinta yaqaano oo professional ku yahay inuu cuntadii karin karo waayo qofka cuntada karin karaa subaxaagudbinaynaa waxaan siinayaa naasir mustafa maxamed oo ku magac dheer chiefka jacda marka naasir isagu wuxuu u bartayba xirfadda cunto karinta siduu u caawin lahaa gabadhiisa ama xaaskiisa naasir bal ka war kole cid walba waxay raacaysaa taarikh walba waxay raacaysaa dadkeedii dadkii odhan jiray waa qorqode waqtigan ma noola imaka dee sababtoo ah waxaa raacday mahdi baa raacday dadkiina ma joogaan marka waxaan odhan karaa anigu waan aqaanaa cuntada in badan waan ku shaqaynayay waana ku shaqeeyaa imaka waan inkastoo aan xaas lahayn laakiin waan u samaynayaa oo dee haddii ay nolosha qofka kula wadaagaya wuu kaa mudan yahay inaad la shaqeysa inaad la shaqeysaba gabadhu waa nolol waa hooyo waxay u baahan tahay inaad caawiso gabadha marka dusto inaad maanta gabadhii lacag siiso oo aada hadiya siiso oo aada dahab ka laalaaso waxay kaga qanacsan tahay adoo mergadoo daalan oo dhididsan oo jika ku jirta xabad basale inaad u kala goyso waayo waxay aaminaysaa waxaan qabarsan wax wanaagsan yahay laakiin markaad gabadhii dulmido ama aada dulaysa aad tiraahdo na cuntadii meeday ama ma dhadhamaysa maanta waxaad keenta waa ahay gabadhii waxay noqonaysaa inaad laga yasayo cid kala sarreysa ma jirto cid kala weynna ma jirto gabadhaaba de yar sii buuran oo xoog weynba haddii layidhaha cid biya kala weyn marka cid kala weynna ma jirto waa lawada shaqaysanayaa gabadhana waa waajib in la caawiya oo laga caawiyo waxyaabaha ay u arkayaan dadku in la yasayo markaan usoo gudbo dadkan la leeyahay waa laiska ilaalinayaa gabadhu iyadoo mudan inaad ilaaliso ee ma aha in laiska ilaaliyo qof kale sababtoo ah qofka gurigaaga marka wada gashaan aada isku huwanaysaa inay ilaashanaysaan waa gabadhaada ma aha inaad iska ilaaliso dad kale oo aad tiraahdee gabadh hooyadeed baa joogtaa ama imaka marka inantu laba qof oo walaalaa inanka inantu marka walaaliyiin ee inanku inan guursado raaliye wuu yahay inanku waxa la odhanaya inanku waa la falay
أنا كيف أشكد كتير وفلي بالورني لكن أنا تمرك هالشيء أنا أفعل ياه وحنقول إنسان يتران رجيت بين هنتي مركا وحوي وواحد لكن تشير ولا قصوا ماري لك واحد شر معها واحد كذا مسي غرافة واي أديكي فرح واحد شكتن إنا يحس بدلينه واي وش قينا يان إن رجيت يدو مركو وش قينا يان واحد شردت كقارن جارة تدون إن وديبنو إن تلفون كا هرت مركو لي إنا كني إنا أنت واين ودا أنت كني أنت ولا وحكي شيء قفكو ما كروا إنه كعرب سنت عينه تو وسواء واحد يقول إذا وقت ما تا وخلط بع أنا مثلاً يضع أنت كنت هيقول وبيس كنا لش إن ينو مركا إن أنا واحد شلون له هذا إن لش إن لك إن استيج لك اللي هذا إن مكا مدحينا شرو وطن كا مدحينه إن وحلي وحوا وحوا مقعد وسيرو هذول مدحينه أنا تليه لقنا يا أنا رئيس أنا لقلي يا إن وسير ما رعيس مركا إن كجوري ومدير كجوري استقال كجوري كم بسهولة كوارنا واحد القانسة إن وسير قرمة كده كانوا سامي سنة هاي وين شغال كله هذا وهاي نسوق دبده إن وحي جرجع لقو استعماله إن ديل لايف كيونو كينا كوارد سوى إن يدنا أي هوش هذا كله قفصتها واي أنت أنا تكود بين عبد مالكو واحد شراء أبو أي هو يد أصو شقي سوي دبده وجو بحده أنت مربضن بدركتي إن واحد أنا بحكة شقيان أصو شقيان aabihiina ugu gurigiisii joogo inta ka sii kareen caruur ka sii hayneen wax kala sii qabaneen markay timaaday cuntada karinayso marka taayada maxaa ka oranahay bismillaah in taas yarto waa qeyb masuuliyad weyn oo raga saaran walba in way dhici kartaa in ninku jabal salaqdo ay gabadhu shaqeyso taanade halkeed wax la qoonaysa in ninku jifimaayso inuu activity sameeyo marka in marka shaqada guriga sii qabta maaha no right in qofku horta marka la iskursanayo guurku waxa weeyaan waxa loo yaqaan sharing and caring waa is ilaalinayo in wax la wada share gareeyo yaani wax la wada lahaado hadii Soomaali lagu micneeyo qofka dooraya haas dharka u dhaqada ee guriga u nadiifisa isaga marxabaysiiso isuu sida wax xor la hadaa doona guursado yaan gabar ku tilmaamin because hadaa doonaysa in dhar lagu dhaqo dadobili dharkii uu ku maydi kara gurigina uu ka nadiifin kara laakiin guurku ka macna weeyahay inaad eegto tirada gabadha way la soo carbiyo oo lagu soo carbiyo shaqooyinka guriga adiguna waa shaqeyn kartaa soo shaqadii dumar kama soo shaqadii dumar ka inay gurigi ka shaqeyso nidaamkii cuntadii kariso shaqooyinku saddexba u qaybsamaan Cabdi Rashiido saddexda shaqooyinku way u qaybsamaan markay social ahaan ka eegno waxa la yiraahdaa reproduction iyo domestic work reproduction waxa weeyaan dhalinka oo in hooyo aba qof walba dhalay waa shaqo labadoodaba u taal production kuna waxa weeyaan in suuq intay tagaan oo qofku shaqo si leerile ama uu mushaharka soo galayo oo ku shaqeeyo ta saddexaad oo domestic work labada qofba way u taala haddii doonaysa inaad macawista intaad oo kaga baxdo laga daba qaado taasi macquul ma noqonaysa macawis zero iyo subax walba lama laabay marka waxa noqonaysa inuu shaqaale isaga u gooniyo qofku soo kaxay soo hayr kareysa aynu gudbino dhinaca microphone-ka ya ku raacsan Cabdi Malik ya ku raacsan Farax sidaas wataamanta Cabdi Malik uu ka hadlayo nin walbaaba wuxuu oranaya gurigi hooyada maxaad uga timid halkan hadda doonaysa anigu shaqo ka qabto laakiin dhaqankaasi Soomaa dhaqan ee hadii xagga dumarkiina adiga aan eegno soo dhaqan Yurub ka jira maaha oo aad maqasheen oo adoonaysan dhaqanka Yurub ka jira ee muxuu ahaa Yurub lagu isticmaalo halkana la soo min guriyo halkan la keeno soo saama doonaysan maya mid ba jirtaa ee maanta dhalinyarada ayan hadii ay guursato horta qofna ma kafeen karayo qoyskaas waay baahiyadkiiba aad u batay marka muhiimad waxa tan ninkii gabadhuba way shaqo tagayaan gabadhii waxba soo baratay waxay rabtaa inay nolosheeda soo dhisto somaha gurigi markay timaado gabadhii oo shaqaysanaysa oo timaado inuu yiraahdo fadhiiso ma way shaqo tagaysa banaanki wax laga yabaa inuu shaqo beelo yaa caawinaya ubadki ya gurigi caawinay gurigaas ku burburayaa dani gabadhu bixinaan shaqo tagin labada ka taageersanta ma dumarkii in ragii ay caawiyaan dumarkii mise in qof walba shaqadiisa ku foofo gabadhiina gurigeedii ay shaqadeedii qabsato ninkiina hol maalmeedkiina hol maalmeedkii soo shaqeeyay basically ma markaa sawagna roles ka ama in yani qof walba in hawsha uu leeyahay wayn arkina ka hawsha ku badan tahay iyo ka ku yar tahay ninku wax weyn inuu dibadda buuxo soo shaqeeyo gabadhiina hawshi kala dhan baa soo xadhay guriga dheri dhar waxa waxaad leedahay waa inuu caawiya gabadhiina hawsha ku badan tahay ka waran aabihii oo soo shaqeeyay oo soo daalay oo gurigii midow lagu yiraahdo hawshi barba ku taala qabso horta dumarka ilaahay baa naxariis ku beeray uguna beeray raga way yara adag tahay aniga laftirkaygu waxbaan bartay waxaan maantii ku doodaya ragu la shaqeeyaan dumarka laakiin marka guriga la jooga practical ay u socoto qofkii soo daalay baad kaaneysa
marka qof noqof lama dagaalamay ma cadaadinayo laakiin qofku wuxuu awoodo waa waajib inuu qabto ka kale hawsh ku badan tahay la qabto maanta nolosha way ballaarantay hadii miil joogay oo ninkuna haadii inuu geeli iyo ilaaliyo gabadhuna ay guriga joogtay maanta nolosha intee ka baar oo ka ballaarantay marka way ninku kala shaqeeyaa gabadhiisa guriga wuxuu karayo tusaale ahaan kale lixdii ma baxay lixdii habeenimo soo galay gabadhu deeska ma sii jiifin yaa oo sirriyo tv mi daawanaynay ilaa inna lixdii way iga horkacday ilaa minkana way taagan tahay mariqada karisay mari guraagaajiso iyadoo ay iga howlbadneyd laga baa inuu xafiiska fadhiyaan gacmuun ka shaqeynaya ama kool ku hadliya ama wax kale qabanay laakiin iyadu way dhabar jabtay ilaa maantay fuurtay ilaa maantay doonta cadceeda taagnayd boor iyo dhasba ku soo dhacay ilaa maantay dhammi taagnayd dumarka uuna sanboor baa u dheer boqolkiiba ka taxanuun kala hawdhe oo idee possession iyo waxan iyo waxan dhariga ay ka qaadsa marka intaa ku soo yaraa qodobkan ku soo koob qodobka labaad nina nin kasta markuu gabadhiisa la hadlo waxaanu mudayn in la yara ficiltamayo laba qof oo cadaawad guriga isugu dhex keyeen mooda laakiin kaba soo gudubo hooyadaa bal hooyadaa tusaale u soo qaada ma u ogolaan lahayd hooyadaa damiirka ma ku siin lahaa iyadoo lix subaxnimo ka cadi lixdii habeenimo inay kugu dul shaqeyso qofka bini-aadanka ma ogolaanayo waa hooyadii soo ma gabadhan oo kalena waa hooyada haddaad soo guurisatay ciyaalkaaga hooyo u tahay marka waynaad alaqali naxariis muujisaa aad la shaqeysaa aada waxaad qaban karto dhan la qabataa waagaag goorahanba sheekh siciid intaanan u gudbin aragtida dadka haray waxaan sheekh siciid baa inala fadhiyey sheekh maxay diintu ka qabtaa in ninku uu caawiyo gabadhiisa amaba xaaskiisa xagga diinta islaamka waa aayad aayaadka ilaahay ka mida waa calaamad ilaahay lagu garto ilaahay baana subxaana watacaala sheegadoo wuxuu yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakaruun sidan doorka waa lakala leeyahay yani inay labadii shaqa lakala yeeshaan ilaahay baa kala abuuray waxaweyaan biology bay u kala duwan yihiin caatif ahaan iyo dhaqan ahaan bay u kala duwan yihiin ninkii inuu hawshii adkayd oo uu dabada u baxo oo uu shaqo tago oo gabadhii isagu mas-uul ka noqdo ilaahay subxaana wataala ilaahay abuuray waxaa la yidhi arijaalu qawaamuuna calaa nisaa raggu way ka aqoomsan yihiin oo ka sarreeyaan xagga qawaamada calaa nisaa maxay uga badayeen bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdi marki hore waa la kala fadilay waxyaa fara badan baa lagu kala fadilay oo dib xataa boola samaysa ahaan bay u kala duwan yihiin yaa wa bimaa anfaquu maaha ninku inuu yidhaaho goormu ninku nin noqonayaao doonaya amar laga qaato de waynu labadiiba leeyahay waynu nafaqadii la yimaadaa haddaanu gabadhii nafaqaynayn inuu gabadhii ay shaqo tegayso reerku isku filaan waayo oo isagu ku filaan waayo oo ay duruuftu keento ota maaha dee yacni dhaqanka islaamka maaha gabadhu inay iska baxdo doorka waa lakala leeyahay gabadhuna inay guriga waay iyadbaa caruurtii dhalaysa iyadiiba korinaysa iyadaa tarbiyadaynaysa iyadoo maca imika ninku caruurta wax yar kuma dhex jiri karo lakiinse gabadha iyagoo dhammaantood wada ooyay mid walba wuxuu ooyay iyo way garanaysaa iyo wuxuu ku hadlayo hadday mar wada hadlaan mid walba hadalkiisa way maqlaysaa ilaahay baa u abuuray marka waxaweyaan ilaahay doorkaasu siiyey ninkana door buu siiyey laakiinse way isdhex geli karaan marka qaarkood labadii hawlood way isdhex geli karaano haddii reerkii ku filaan waayo ninkii anigu dee ka hadlmayna raggan khayiraya dayacaya nolosha doorkoodii ka baxaya iyaga kaas iyagu isagu iyadu nolosha kuma jiraan ka iyaga haynoogu darina dooda lakiin ninki hadduu ka soo baxayo doodda haynoogu darinlaakiinse ninku hadduu uu shaqeeyo wixii loogu talagalay uu qabto mas-uuliyadiisu kasoo baxo asagu reerku ku filaan waayo reerku ku filaan waayo waxaa qof baa baxay baa laga hadlaya labada qof bayna baxeen ba imka laga hadlaya laba qofoo shaqaala laga hadlaya haddii markaa ay duruuftu keento inuu gabadhii ay baxdo de marka shaqadii waa la wada wadaagayaa isagana dhinac baa kusoo baxaya haddii ay gabadha wax ku yimaadaan oo culays ku yimaado de inuu culayskii in raxmad ba ilaahay raxmad ba ilaahay geliyey inuu culayskii qoyskii ka qaato nebigeenu tusaale inoogu ahaado alayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey layidhi markuu guriga yimaado caashe la weydiiyey caashe weliba inan bay ahayd caruur mayna ahayn inan yar bay ahayd iyadoo aan labaatanka gaarin buu nebigu ka dhintay alayhi salaatu wasalaam inkastoy muddo badan wada noolaayeen markii la weydiiyey waxay tihi kaana yakhdum ahlow ehelkiisu u shaqaynayo hadda dibaddu may baxayn may shaqo tegaynin maanta waxa laga yaa dhallinyaradu deesi bay u fekerayaan lakiinse imika waxaan dhaqankeena dhex yaalay
مركين مقالوني هذه قرد كبدي كل جد منه والله كبدي كل جسده يوروبا لما قف أيه ولا بدي كل جد ودنوليين ما ينه والله أما إهل بالشوا هذه قرد إنك إهل بالشوا كبدي ما بطيء يعني أنت بدن أنت بدن مر مر يدف بياني ما ضيع أنا مش قاله وشوا وكبر شكل الله شقيين إسا أما لبدي صدهات بمدي شوكتا هبله دمشيه يوبا شوكا محله إلى هاي. هذا حلك هذا الشيخ نيك الشق وقرب بنانا ما هدين تاس. دور بو ما بنانا أنت بدن. محمد. دودن أريمه بلشنا ده جارهان قويسك وارين تاجن لكن قف والبا وينو ده وحكة جارنا يو إنه شجع بكون نجوا واجبة مركا كدنيا رهان محمد سعيد أهان وحن أمسنا هاي قف والبا دين تسوه شيخ سعيد ومهتسين دين تشاكتي لابد دور بيو برنايس رجعني دبت خصو شقيان دمر كان يقولها كشقيان لكن رجع هدي هالقب نقدان ودبت دي كسو شقيان كروايان هالخاصد وظروف كلا كانت وباب كلا لكن قبلها أنا دمر كل ظروف باكين كرتين كشقيان كرويدو حل كذا مر كلا يجا لكن مر كهارة دمر كوحن أنت بدن قات كيني يا تقنك هرقل بيت كان هرقل بيت كولي ما عرق هرقل بيت يوروب تي حاجة ما عرق لكن واحد بدن بندق يستي هذا الشخص عيد نصير راعي واحد كتشرة ويسوم من قورنا يالأيد واحد يراه محاك هنا تروفت محاك هنا حاجة سوى تتقالع مركا واحد يدا تقن الصومالي هاي بمباها بوحي حبله اني ايدوني يعني واحد تقن يوروب صومة ها واحد تقن يوروب وعن مركا تقن يوروبنا واحد كلمة قار صو أركي هي ودك قديش سكو صو نقضي كوي بيك كوبيين يا labadeedu markaan subaxii baxno ubad baan rabaa inaan dhalo ilaahay la siiyo labadeedu markaan baxno sidaan doonaan manage gareen cidii ubad ka yeena saamicid kala hanood timaado horta aan waxa jecel guriga inaan labadeedu kaliya ku noolaano iyo wixii ubad ilaahay na siiyo dadkan rabishka ayaan waxba laga qaban karin inay imaadaan ma ba ka helaba horta aanu mid ba jirta marka laakiin marka haduu ubad dhashaan ba aan yara dhamays tirto mid ba jirta haduu ubad imaada meeshi ama sodohday haysi hayso ama walaashi waxan jecel wadankayga inaan ku noolaado haysi hayso shaqada marka labadeedu ku saar waxna tusaale ahaan investment company inaan ka shaqeeyo oo wax laga yaaba shanta kala soo raaxa marka aan imaado labadeedu shantaan soo wada raaxnay isagu xaq u leeyahay inuu intu mariyaha dhigto uu fadhi ku dir fadhiisto aniguna intaan imaado carruurtii aan nadiifiyo cuntadiisa uu kariyo isaga isku nadiifiyo guriga nadiifiyo maya marabata labadeedu waan imanayna anuu intaan cuntada karinayo ilmaha ciyaarsiyo markaan guriga hagaajinay ilmaha mariyaha ka bedelo ha siixiyo waynan wadaagna mid kale waxa jirtay iyaduna fikir ah de ninka mas'uulka kharashaadka inuu bixiyo ha diiniin saaka laakiin marka dibadda u baxo yaanu soo shaqeynaya diyaar baanu ahay aniga waxaan rajaynayaa dad dumarku inay fikir ka bedelaan ah de waan shaqeynayaa waxna guriga kuma darayo tusaalaha dadka ku jirtaan aanu kiradaan bixiyo isaguna groceries ka khudaartii waxa uu bixiyo nolosha inay share noqoto markaas kal gacaylkii maxabadii inay kordhisa laakiin hadii ku adka ay ku jixsi ay noqoto reerki ma socdo pointka ugu dambeeyayna waxa weeyaan horta mid ba jirto oo inaan kan ilaa maalinka u yara inaan ba wadeegaysay waa loo nadiifinay guriga laga cuntada laga dib qaadi soo inanka Soomaaliga marka wuxuu haystaa xuquuq uu leeyahay inay gabadhu shaqeyso fikirkan baa u baahan in laga saaro oo aanay jirin wax mas'uul diini ku fareysa gabadha inay ninkan u shaqeyso ama walaashi ha noqoto ama xaskiisa ha noqoto laakiin sidoo bedelaysa hooyooyinkeen baa ku soo dhaqmayay oo intaas oo sanad ku soo dhaqmayay adigu sidoo bedelaysa bulshada dhaqankeeda sidoo ku bedelaa way adag tahay laakiin waa la bedeli karaa wax aan suurtagal ahayn ma jiro waan ku bilaabi karnaa ubadkayaga aan ku bilaabi karnaa labadooda waan simeynaa mid kastaaba shaqada guriga uu qabanayaa dabada uu qabanayaa hata at least hadana ina garbinno nadiifiyo waa inuu iskigiisa nadiifiyaa waa inuu gogoshiisa laalaaba waa inaanu inanta ka sugin waxba maalinka maqanta waa inuu cuntada karin karaa waa inuu ku soo wada noqonayaa dhamaantiin sheekhana waa inuu soo noqonayaa su'aalaha diinigaas uga jawaabo laakiin Cabdimaalik baa ka fikrad duwan fikradaha kale ee oranaya hadaan ina kiila shaqeynayn oo dhar kiila meedeen oo ila kaawadeenayn oo cuntada ila karinayn nin bay ma habay dumar habli taagan yahay adigu Cabdimaaligow bismillaah horta anigu fikrada in horti la saawayo maxma ee say waxaade in ninkii la weeraade dharka bixiso gajirada kale wax dhaqan ma aha hadee Soomaali ma qurbo meena sheegin sa Soomaali lama kala nayo Soomaali Maxamed haade dhaqan mu ahayn moogti in taakasoko in awyaashin wax xiriir tii jiray moogtay marka wayna day dhaqankiina ka talaabsan ma hadda inaynu dhaqankiina toosanaan ku socono weeyaan shaqada kale yeesho laakiin hadii gabadhu marka ma taqaana guriga timaadaan ay ku tiraa dharkii la kari oo carruurtii lahay oo muxuu aha cuntadii ila kari oo dharkii soo dhigo day ila qabo ma haysan lahayd mise
إن وابد دراغي لهي. مرت تاسين بوس بالما هذا قف فيري عاوي تود عاوي نسا. أسد وحي تن اللي هو مقدس اللي قصه قال. تاسد م م مي اللي. أنا أقولك شو كم يساعدك مقدس. ما يدرس أرتاي يدرس مقدس ما. والله والله ميت موتى. ميت واحد ميت نسيري وده ما عن تاجر كده ما أنا ما عن تناكله. تام مي اللي. سي عاوي وده بليس إنت هاي قوة. مرك أدوك اسمح القام السيد أوحي باهي جورجي تالي يلا كذاك بمحا حيث ودون سدين تاقوني أدي ناصر با كاد كردون ولبنين نقولا عنتا كرنتنا برتاي لعل هدي الله حاسي ينا دياروا ناصر كورن أرتوا كفكر دونا هاي صوتوا آسوه لي هاي ما باع ها إن الله شقيو قبردي كبدين أرتبوا سؤال شو ماشة تلا هو يي يا أبا هنيك يا كبد عومه وسببت اللي يري نك وابغله كبدنا اللي يروح تطلب حياته سببت اللي يروح هو يدو كي يرت هاي وكأود يهدي أود نقطة وكأود يرت هاي مركب وين كود على أليس كون مرة بكود عنك وسببت ده وابغله وتنبل سما مركب إنه نك عومه طلبته معها لكن وين كبد عومه طلبته لقى يا أبا صبحين واللحظة كأ إلههم متمكن بينسوه هيدو أنت عشاق ومشغول صنع وإنه هل صنع هاته وإنه قبل يحكى عاوية صوتها أنت بدنا بوت هجنا تمتي هوا الله هذا لكن بشورتك سعر سما وعرض دونية وجرجين ودسمة دونية وإنه صوغ مركا ساعدها تبرها وإنه قبل يدوس إنه عاونيه ويدي لا شقينه ما هاي خاص واحد كوكا وردك على دبده وبح بستاق ودبده هذيك الواحد قومها لكن هو إنه سوق بلادنا في نمذة فيريا وإنه أجا واحد قبادي مساق وكتكتي شن عرر قولي شو جا إلا ساق إلا ده عايزي وصار شغلي سوى ردي لقيا وين حفظك شغيني سي صوروا عادي لكن أصله هدي لكن الأقول كولا قبادو كولا تمادو شخصي هدي قبادو لكن كولا تمادو كسرادو سيداي مكبا يورب كشرتا عادي قول مركها شغية أنا مركها عن شغية أو إنه قط شرعي دي يلا ما حد كي يلسام كان قطه ويديش شذا يو يمحوها إسرائيل كده يدي دحيح لا عاود مركز لقته لكن أنا قطه مركز قام أنا مركز عن قبته ما حد كي يلس هرت الدين تبع إنما على العسر يسرى يو ده وواحد صورته وفضلين تا قبرني مركز شقين سو أنا شقين سو لبدي إني بلوقف شقالاتين وإيمان سا أنا بتكمل معن قالوا فلسن وأرهمها قيسك يو بالشذا إني قلت شكت دوت أنا كورهم بدي سنسي حال هذا حالنا لصعتها هي فلسن. إن مزولية دي بأكل دوين صدق شيخ خوي نور شعري الرجال قوامون على النساء ولها القرآن كل وارون ومزولية دي نكو يسجّم بدحوي نجرك كأ. لكن قبل دوا وسير كريمه جدها أو دي أرمي جده هذا نيرك شقينس. ووزاردي عافيماتك أو عافيماتك يعني عنتوين كل كرينيك وعافيماتك له. أنتوين كقوم اللي حلا قدر أيوك ولا قبضني حصلنا. لكن فرصة. وزارة عفوات هنا يلا. حدا دوق رسنتهين إنه نكية هاي مسؤولك جريج أو هي. محاد وجهري منا السنة وأميرتيس اللي نسجع بقى أنت المسؤولية ده أو محاد محوها وجهري منا السنة ولا هاي تنقب ما يلا تنقب. ها إن كمان أرانين يعني أواميرتي بنديدي ما ها إن أو أواميرتي ديدي سجع برضو لكن حق وكمان هنقولي. الرجال قوامون على النساء ومسؤولية تاسي وإسقام بدحوينا كجريجة ده بيلك وح بدحوينا وقول نقضي وحوين بيلك جريجة إسقام صوش قينا يا إسقام كينا يا وح كستعدو درسو يبصدو وح على فريقين كوسو يبي هذا كمان حدو عنطعونا يوين عنطلا صك لكوسي يبغانا واحد مدرجوين يهلب جيل بيو ضانا يعني هو ده الهبل قبل دينا باستير ودل عبي دل عنس وحكا وح كستا وننكو هلو وإني قبرنا أي هشة وسيدي سيدي يو سووا حونا أي سيسة أو قوديسة سيدا كل يدي مزولية ده حويان وحوسوش قي إن إلاليسة أو أبد كي إلاليسة يعني جوري جي إن إلاليسة لكن نص إن ليدي يعني أوش قي يو أو أديجو أصمة لكن هو عاوننا يو وحنوني سنة عباده تنا أحد لا وضع في شيء خاب شيء جيد جوري كفو هذا نقول كل جو إننا ما شفت واحد شفته قيس والبا ضد وذا نول بينهاي بالشاء لقنا أوله إسعاوية لقنا أوله يبون كوش قاين أيها أنت سوق فقرك كل شيء كان أنا واحد لقى يا با إن النلوش ودي كلام آت قبتي هذا سكول كبر هنا يسوع يا هذا عفنا تكيدي
iyo hadaa waxbarashadoodi iyo dad badan baa kula jooga hadaa meel kale u direyso hadaa doofinayso hadaa magaranaysa inaga nolosheenu waa nolol isku tiirsan oo aan kala furfurnay dhaqankana in la kala furfuro maaha qoysku waa qoys maaha inaan sida ay maaha magaagi adeer naase ugbaadi ma aha dadkan rabashka duulimayna iyo aan iyo carruurteed iyo ninkayga isku filan ma dhacayso iskuma filan kartaan noloshu waxa weeyaan saas aynu dhaqankeenu yahay haddaynu doonayno dee taa kale dee waa si gooni aho marka adna maalintaa dad karinaysa anna waan karinaya anigu haas baan leeyahay ismaaciil ahaan ismaaciil ahaan waaye yurubna waan ka yimi waaga weligii cunto layma karin intaan maqnaa ma garata cunto layma karin xaggaa kuma guurta laakiin cuntadayda anaa karsan jiray markaasa asxaabtaydana aan siin jiray hablo iyo ragba iminka intaan joogay 7 sano iyo dheeraad baan joogay dee ma karsado waa lay kariya waa lay baahanba inaan cunto kariyo layma baah layigama baahna hadday duruuf timaado kuwaan hablaan adeerka waaba jooga waxaa jira waaweyn maganasa inaan madayga joogaa abwaana way kala duwan tahay marka qof yeynaan horta ka hadlin nuura haye way kala duwan tahay anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlayna way ka duwan tahay tan qofku is xilqaamay oo wax soo karinayo waxa jira hooyooyin badan oo shaqeeya oo dibadda jooga oo subaxii shantii subaxnimo hadii salaadadu kacdaan hooyooyinku wadada marayaan waxay soo noqonayaan shanta galabnimo ka waran xaaladdaas oo kale ma la sii sug lahayd mise maxay hayday waxbaad ka sii qaban lahayd waxay ku xidhan tahay waqtiga ay soo baxayso iyo waqtiga ay ku maqan tahay shaqada intaysaacadeeda ku maqnaanayso waaye aniguse gurigiima kusii sugayaa iyadoo maqan mise waan tegay laftaydi waan shaqa tegay ma baa mushtar baan hooyooyinka ka sheekeynaya duruuf baa soo saartay hadday raggu u shaqaynayaan kolay dibadda umay soo baxeen waloo shaqeeyo shaqaystaan u jiraan ay gabeen dumar raggii weeyaan ma anigu nuura waxaan doonayaa inaan cadeeyo su-aashaan ka jawaabo inaan horta qof ka hadli sheekh qof inaynaan uga hadlin qof kama hadlayno bulsho inaynu ka hadlin marnaba kama hadlayno bulshada noloshood waxa weeyaan sidaas dhaqanahaan in ay haweenku guriga ka shaqeeyaan ragguna dibadda carruurta guriga ragguna dibadda kasoo shaqeeyo sidaas ba wanaagu ku jira ayaa noloshu dhaqan ahaanna aynu leenahay diintuna in las caawiyo iyo dhaqankeenu midna ma diidayo aad iyo aad sheekh saciid horta gabadha kuma waajib aha inay ninka nafaqayso wax siiso waxay siisaa waa sadaqo laakiin ninka waxaa ku waajiba in uu gabadhiisa ku filaado oo sidan kan hablanka la haya salaada marka loo baxayo waa runteeda wada kala hayaan habli dumarkii rag kala haya barki mise dumar baa kala haya marka ninkana waajib ku saaraa ninka kan baa waajib ku saaraa hadday gabadhii dibadda u baxdo duruufi keentadaas waa duruuf baa la yidhahaa oo ay duruufi keento isagoo dadaalaya isageen de mar walba waxa weeyaan wax ay soo saarto waa inagale isaga waa maxay ku tahay isaga sadaqay ku tahay iyadan isagu wuxuu siiyaan maxaa waajib bay ku tahay soma marka waxa weeyaan qoladan baxday waa 200 qolo duruufta ku keentado duruufta kalifta oo ninkii iyo gabadhiiba ay shaqo tegayaan dee isagiiba maanta oo dhan wuu maqanaa iyana waa maqnaa duruufta inay iscaawiyaan haddaan dee ehel joogin in yar maan jawaabay haddaanay duruufi jirin oo aanay duruufi kalifin ee ay labadood markay ku soo baxsadaan shaqadii dee inay isu naxariistaan shaqadii wada qabtaan meesha uu ku jirtaa isaguna ku eegimayo qofka soo dhiigliida ku eegi maayo laakiinse haddaad tidhaahdaan haddaad tidhaahdaan yaan ciidamo noo imanayna annagaa isku filaanayna hadhowna waxaa lagu geyn doonaa meesha xanaanadee ee ay dadka gaaladu ay ku bakti jireen ama gurigaa laga tegayaao guriga unba iyaga oo gaaladu siday markay ehelkoodii ka carareen ay 2 qof oo keliya noqdeen ee 2 caruurna dhaleen ee 2diina ka tagtay hadhowta gurigii ayaa midkoodba markuu baktiyayaa dabeetana isagoo qurmay qofkii ayuunbaa lagaa soo qaadi do haddaad taa doorato dhaqankeena waa dhaqan wanaagsan oo is wada caawina
durufta ninki inuu dayaco intuu qaad u fariisto oo reerkii dayaco taa lama yiraahdo deesa u jaan ugu soo jumaa qaani kasi waa lugooyo somad garani dhinaca kale markan u eegno sidaa ay filsan sheegtay aayadii rag iyo dumarku waa isku xaquuq maxaa ka jira xuquuqdu wax weeyaan mid walba xaq buu leeyahay kale xaq buu ku leeyahay dinnibaga inuu kala sheegay xaqa ay ku leedahay gabadhu waxa weeyaan waxay ku leedahay waxay ku leedahay noloshii waxay ku leedahay dharkii bay ku leedahay waxay ku leedahay xuquuq badan bay ku leedahay in ay marka ay baahan tahay wixii u baahan in laga caawiyana eeg markay baahato in laga caawiyo ay caawimo u baahato way caawimo u baahato hadday kaadi ay caawimo u baahato taa raxmad baa la yidhaahdo in laysu naxariisto qof walba qofka kale u naxariisto gabadha maxaa dibadda u saaraya markuu ninkii ka soo bixi waayo roolkiisa soo maaha dee gabadha haddii ay hawsha ku adkaato yaa haddii gabadha hawsha ku adkaato dee inuu iska eego yidhaho anigu nin baan ahay maaha isku xaquuq ma yihiin oo wixii uu qabanayo ninkii gabadhiina ma qabanaysaa gabadhii waxay qabanayso ninkii ma qabanayo ma ilaahay waa kala socon waxaa kala duwan eeg iyo mas-uuliyadii mas-uuliyadda waxaa ka hadlaysaa aayad qur-aan arijaalu qawaamuun calaa nisaa waa run ninku isagaa ka mas-uula haweeneyda gurigoo dhan ba isagaa ka mas-uulsheekh mas-uuliyaddii iyo waxaa kala duwan xuquuqdii eeg labadaan kala duwan horta sheekh mas-uuliyaddii iyo xuquuqdii waa kala duwan gabadhu waxay xaq u leedahay buu ilaahay leeyahay subxana wa tacaala inta ninkuna xaq leeyahay waa xuquuqdii labadii qof eeg cibaadadii waa iskaga mid oo isku meel unbaa lagu xisaabinaya mid kale unbay xuquuq ku wada leeyihin mid unbaa xuquuqa ka wada simanyihin de waa tii taranka wada leeyihiin taa waa xaquuq badan mid waliya xaq bay leeyahay lakin xaq kale oo ay ku leedahay ma jiraiyada xuquuq badan xuquuqda inaynu yaro fahano ayaa muhiima horta sheekh mas-uuliyadii xuquuq baan ka hadlaynaa mid waa mas-uuliyad oo ninkii isagaa lagu waajibiyey quutal daruurigii gabadha nafaqadeedii dharkeedii anoo anigoo shaqaysta xaq iiguma le ninku inuu igu yidhaahdo guriga kiradiisa bixi siday walaashee sheegta aniga lacagteyda haddaan xataa caruurteyda awlaadeyda iyo ninkayga aan siiyo waa sadaqo waxa weeyaan haddaan gurigayga ka caawiyana waa cibaado waxaan taa u leeyahay xuquuqda markaan ka hadlayo aniga iyo ninkaygu isku xuquuq baanu nahay yani xuquuq markaan ka hadlayo xuquuqda uu leeyahay iyo tan anigu le wasiim halka loo noqonayo maalinta aakhiro cibaadada isku si unbaana loo xisaabinayaa labadayadaba waxbarashadii xuquuqaadka ay gabadhu leedahay ayuu ninkuna leeyahay sida ninka wax loo baraya gabadhada wax loo baraya lama odhan hala baro ninku keliya wax oo gabadhayaan waxba la barin lama odhan yani xuquuqdii baan ka hadlaynaa hay xuquuq waxyaaba gabadhu xuquuq u leedahay sheekh marka maya suga de waxa laysku khaldaya xuquuqdii waajibaadkiina isku khaladna maa marka waafiaadkiigabadhu filsan sheekh waxay leedahay maadaama oo ilaahay meel lagu wada xisaabinayo oon iskaga mid ka nahay oon isku cibaado nahay oon salaadii wada tukanayno oo aan wax wada baranayno maxaa noo diidayaa inay waxna aan wada qabano gurigii wax ka wada qabano maanay taasi iyaduba xuquuqaha ku jira maadaama raggii dumarkii ay isku mid yihiin ma waxaa jirta aayad sheegaysoo leh gabadhu waa inay guriga u nadiifisaa cuntadii siisaa waaba anigan ku leeyahay waxaa lagu yidhi asxaabigii buu rasuulka sal alay slam ku yidhi haddaad gabadhaada cuntada soo siiso eeg waa ajarba kugu jira kadibna intuu soo carar gurigii yimid buu gabadhiisii usoo qaaday caano ama biyo kadibna wuu siinayaa markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal alay wasalam maya iyadoo caafimaad qabtu siiyey markaasa ku tiri maanta maxaad u jeedaa markaasuu yidhi waxaan soo maqlay xadiiskaasaan rasuulkii ka soo maqlay soo karisay keentu sii siinaya ka shaqaysan jiraysadaqadu ka hadlay marka hore dabeetna wuxuu sadaqa kusoo daray luqmada aad gabadhaada afka u gelisaana waa sadaqo soomaad garanay oo de meeshii raxmad baa ku jirta soomaad garanay marka labada qofanugu malihii labada qof mar walba ha dagaalamano is xisaabyaan waxa weeyaan dagaalma jiro xuquuqdana isku leeyihiin
هوي ننكي باشقد الله تري سجق حقوقه وحده يدوس يعني مسؤولية يدوم وايا الشيخ والرجال عليه هنا درجة الآية ده صنم يعني شيخ درجة درجة رون ويا يا رجع كده ريت نمركا رجع كده ريت سرية وين تاسوم رج سدوا قدر تسرية سدوا يعني سدوا قدر تسرية رجوا من مسؤولية ده دوا أول مسؤولية على واحد قبادة يويل كواس كوميت ويسميه وحكس سميه وحفر بدل إيه بس يوم ولا بورين إسكت عم هو ريني رجع دوا مسؤولية لكن سلام سميه وحيد وحيد كوكل دوي مسؤوليات ك خلينا نسفعله مسؤوليات كأي كوكل دوي لكن ده هيكو خص بيننا تعرقاته أنا قوم حكى له وآيات قرآن وحكى له وحديث معها وحن يعني ملك السواد بنت لا أكون شيء شيخ مركا كهالينه يعني هي ملي هي أنا يعني رايرو إمجا سد رايرو أنو نقنو أنا قوم ملي أو يعني فكر كاسي ما قوى سد رايرو أنو نقنو سبب توه ده ييجو وذي باتيسيه هو يدي أبيه ما ويا عيان لبدي ما قنط ضروري جيب رايديان كدي من أول كلاقي بسنا يان لعبتي هذانا دواكون شهر السمين يه قريقي تحديثي لكن قبل ده هواني ده مسلمات دقة وبقرات بيدين تسلم كاركت وحي عونا يسا وحي عبي يسا وحي عونا يسا حتى قريقي هنا كاكش قيسا واتش ما واسكا فديسا تا إذن كان قاضي تا إمي كان بابا دو قولي مروي سارة وحل ليه ديهين ما هي وحوية إنا قريقي كاش قيسا بأواجهك صارنا بعدها. وأنا ذي صار نقلة يا فلسان. آية القرآن إن إيمان شيء. حديث صار نقلة إيمان شيء. مسؤول لكن حقوق ما كسبناه. أشر ما أشر كلا يسينا يا سبب شيخ. وما هي عبادته. واحد عبادته نقطة. واحد ما تنت هاي واحد. شو بيسار سوما هاي. أبوان أبوان. شاهي بريس كيدين كرنو. سوما. وأنت لو كان لو واحد قالوا يديك ما قال مين كذا؟ ماي. إذا نروح على كمان استانوا إيه مش كان كرني. صار دافك كذا. وحال. إسكت فريق استانوا يا كرني هني. تحسونا ديب ماله. فرح ما جوره هم بيسيسيسي. بل إن إذا نكون أول بدوتنا إنه تشينا يا وحي عقلي قالنا إنه قاعدنا إنه. إن واحد ما يسأل دوتنا كل ولاتي أو مركي وحمل دل نقنا يانا. فرت كل الكي يلا استفوي يو دبتنا هدول اللي سيرد جيه. تاسوا شروطها دول دي كم تهايو واحد من اللي سينا واحد بدهم بدلين تيدي هذا اللي هاي أحد إن لدك وضع شقيستان وعبد مالك بابا كبير سيني هدي عشان ده دبلو سعودي إلا سعوي يا محمد مركا واحد بدهم بنورت بدلين لكن شيء كان كبير عوي واحد اللي نبى مجالك اللي كيمي هرجي سويمي وهم غلاي وددن هالبولها أهي طول نمبر ولا يراه ده أو عشية على فقيب كم يدور ودد الله يراه ده kadibna wuxuu mooday inay hablu iska taagtaagan yihiin oo inaan la laaleeyna tuu ku dhahday inay keen baa israacayaan oo isla dheed gareeyaan oo soo haasaawaya dhowr hablood buu ku dhina mariyade bas imi dolba ku tiwarad naga tagwad waalan tahay kadibna wax la markaa dambayntu waxaan aqoon mid wadada maraysay buu ku dhina ayahay lafahaaga wax ma soo cuni imika waxa leeyay warag Soomaaliyeed oo la fihiin ajir ma u raadsateen ajirku waa sideed ay hadaba oran karaan xadiiska ah ee masaqa imraatahu alma ujra oo ah ninka gabadhiisa biyo waraabiya ajir buu helaya waxa hadiskii ka fursana sheegay si sheekh ay fursana isku haystay marka rag Soomaaliyeed wax leeyahay horta la fihiin ajir u raadsade marka koowaade marka labaad mid ba jirtaa in ma aha in la yiraahdo wax ri dhaqan buu ahaay dhaqan in naga dhigto dhaqanka waa laga tigi karaa laakiin waxa laga tigi karaa waa diinta dhaqanka sidee looga tagay sidee dhaqanka inoo yaala sidee looga tagay marka la laga tagay waxa laga tigi karaa dhaqanka waxyaabaha caqabada inoogu ah ee aan fiicneyn ee qoyskaaga ina ku dumayo nala jaan qaaday nolosha aad ku nooshahay mar walba waxa leega nolosheeba aad ku nooshahay dadti awoogay ku noolaad ee xweer Allah u naxariste iyo noloshan anigu maanta ku noolahay way kala duwan tahay waxaan hubaa hadii awoogay maanta soo noolaan lahaa inuu sala qabsaday noloshan maanta ku noolahay isagana aanan fahanneen nolosha uu ku noolaa wax badan iga duwan u hayay marka dhaqanka waa laga tagi karaa laakiin maxaa laga tagi karaa waa diid waxaan mar walba raacsanahay oo raacsanahay say diintu turi de hadii la leeyahay nimanka Soomaaliyeed leeyihiin iyo cidi kale taageersan diinta inta kurkana waa kula jiraya dabaduna dabadeey oo laysa oo marka la soo hadal qaado saddex dumar la gursanayaa ama afar dumar ay diintu banaysay haa haa wala gursanayaa ilayhiin marka la leeyahay arrijaalu qawaamuna ala nisaana ay aayada si khalad u fasiranayaan qofka qawaamka maxaa ka dhigaya dashruub baa ku xidhan inuu qawaam noqdo haddii soo shaqeysan weydo inuu guriga joogto
oo aad waxba qaban weydo aad tahay qof yani aan waxba qabanayn waxba ka shaqeynaynin dawla qawaam kale sheegayo ma tiido waxa tahay qofkan xadiis iyo aayadu toonaan sheegay laakiin farxay adaa ku wataa laakiin ninku haduu mas'uuliyadiisa ka soo baxo oo dibadi ka soo shaqeeyo adiga maxaa ku diiday guriga ka shaqeeyo oo asiga hawsha uu isugu saa waad qaban kartaa guriga waad ka shaqeynaysa laakiin oo lama diidan inaad guriga ka shaqeysid laakiin waajib baan gabadhi ku ahay inay guriga ka wada shaqeyso maxaa u diiday ninki haba daalanaade inta fagdhi ku dirka ka sheekay inay markan isaga cashadiisa sameeynaayo diyaarinayo inta jikada igu soo galay kaliya inuu ila qoslo basashii iyo baastadii iyo ila miiro warbiya baastada miirmi ku aragtaa dhaqanka waa laga tii karaa laakiin diin baa laga tii karin dhaqankii diintuna wax isu dhigma maaha culture-ku waxa weeyaan waxyaabo bulsho leedahay ama caadooyin la soo min guuriyay dhaqanku siyaabo kala duwan buu noqon karaa wuxuu kugu soo gali karaa inuu awoowayaasha lahayd custom isla iska dhaxlo yahay by diffusion wax la yiraahdo dadka ku soo galaayo ah inay dadku dhaqanka kala soo deystaan marka dhaqanku wax lagu dhagsanaan karo markasta laakiin diintu waxay tahay diintaada ilaashati dhaqanku miyaanu ahayn sida ay farax sheegtay mid laga tagi karo dhaqanka lagama tagi karo dhaqanku wuu isbedeli karaa oo waxa isbedeli karta duruufaha nolosha iyo sida loo nool yahay yaa isbedeli karta laakiin dhaqankii haduu wanaagsan yahay maxaa looga tegay waaba isbedeshay ba haduu wanaagsan yahay horta maxaa looga tegay way isbedeshay tan aan ka hadlaynaa waa isbedel dhaqankiina farax waxay leedahay nolosha way isbedeshay awoogaytii taranigu ku noolay isku mid ma aha markaa tii awoogay ma haysan karayo markaad waxaad ku diidan tahay awoogaa yaa la haysoba awoogaa tiisi miyay joogtaa waqtigeedii yaa ku celinayo waqtigii dayaxo weerar baad nooshahay adigu markaa dayaxo weerar waxba baran magaaluu miyii buu joogay geel buu lahaa noloshiisa wuu ku filaa bariis ma soo iibsan jirin waxba ma soo iibsan jirin maryo baa laga yaabaa iyo sonkor iyo shaah inuu magaaladaba uga baahdo wuu isku nin isku filan buu ahaa oo kaa nolol wanaagsan ma farax kuma lihiin tan aynu iminka ka hadlaynaa waxa weeyaan noloshii dee dadka hore noolaan jireen oo ah dhaqanka saamuu ahaan jirin gabadhu adhi bay raaci jirtay ninku geel buu maali jiray taasaynu ka sheekaynaynaa waana gafarnimaynteeda leegda in la sii haysto tii waayo noloshii iminka way horumartay qofku waxbuu bartay guryuhu xataa isla guryihii maaha shaqada taalaatii maaha haddii bariis cad la dalici jiray iminka biidso hawl badan oo 15 minit iyo 20 minit lagu hagaajinayo ayaa la karsadaa horta waxaa hubaala aan ka dhexgalo faraxa waxa hubaala oo aan marra la dafiri karin aniguna aan soo gaari ka warqaatay garanaya in horta nolosh dhaqanka soomaaliga raggu uu haweenka caawin jiray iyaguna wixii inta badan oo anigii markii hore sheegay door baa la kala lahaa qof walba doorkiisu yibeen saasay noloshuna ku qurux badnayd saasaa dhaqankuna ku jiray si cidina isma qabsan jirin muxuu caawin jirayna layskuma gudi jiro iminka duruuf baa timi magaalaa la soo galay layskuma filaa dhaqankiin xataa ninkii hadduu shaqeeyo in badan kuma filla qoyskii inay gabadhii ama baycushtarayso ama shaqayso hadday karayso lano markaana waxbay baran jirtay waxay baran jirtay sida weelka loo sameeyo sida waxan loo sameeyo sida awrta loo raro sida hararka loo dhiso sida qurux isu dheeli tiran oo aan nolosheenna wax ku jirin waxaan waa iska yeelyeel ka fiican baa cuntada ila kariyaa fiican iyo waa iska yeelyeel gaalaa lagu dayanayaa inaga daaya kaasaa romantiga uu la shaqeeyaa uu la shaqeynaya ha aniga waan garanayaa rag la shaqeeya waan oo intay shaqo tagaan oo imaadaan weliba la shaqeeya haweenkoodi ay laakiin annaga odhan mayso iyadoo dumashiyada joogaan iyo shada soo gal oo maxaa hablahan dhaqan rageed maaha dhaqan rageed maaha waa hagaag inaad kiijada waahay dhar qasaalki iyo dharyo shiiladu ay dhex iman oo yaanay dhaariyay nin dhar maydha maxaa ragannadu jidahay adaa ku haystaa abwaani ma jirtaa suugaan abwaani ma jirtaa suugaan ma haysaa ka hadlaysa in raggu dumarkooda caawiyaan ha way badan yihiin way badan yihiin adoo hal nooga soo qabana maadaama waqtigu inuu gaabay inaan markii hore ay isi sheegtaan bay laakiin waan xusuusan doonaa insha allah haddii ay tahay in dhar la maydho iyo inaad dhar la maydhinba hadday tahay dhaqan rag iyo haddaanay ahaynba doobiyada magaalada ugu waaweyn horta rag baa haysta oo ka shaqeeya
هدلة مجانا وين هتادو مدرنا لك نكا كوكا كاي وانت مركا رجو هرتا ميلس كوسو لكتو ده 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 ناني كير كيني جبا كشقي ليه ماني عيال كلوه هاي نية بس كوكو هذا يا فرح تاسمي أنا هاي فرح تاسمي أنا هاي المركا هدي ونيك أي ضروري نقطعي إنه حاس كيسي عروت يصير هير كيسي ودر قصو ميرو أنت لو سكريسي واحد بيشدان عنا لا يمكن أنا إنه هذا تولى كل قنصو لكن ما حد ديريا وكرد جاي واي هي المركا لو قصو شقي نية ردق الرج مركو جوري يصير ما درا محاني كرجع إنه ماذا كقاضية الديريا إنه قصارة دك بدرك كل ميرو لا تبغوا كده بدك بوك قبلي وبابلك بوك قبلي يوحد يدي شخصي ما حد كغط كلمة دون إيه بحويان كلمة عدوس كورا بحويان نك هو شقته جي مرتو شقته جي إيه بحنا المرك والله بدك والله بدك روبا الله كلك قاته إلى هاي سبحانه وتعالى نك مسؤولية بصاره إنه دبده بحص عشق يوم مسؤولية سج سارة ما قبرنا ما سارة قبرنا مسؤولية سارة بحويان إلى هاي اللي يضع أبطك وكبير يا إنه جوري جوكتو حنان يسوع إلى هاي بصاره لكن سيهديع أي باهي كماتو تيما عيدو حميان قفو اللي مرشقه دي كالوو قمانايا مركب باهي تماتو يعني إيه إذا كنت شوقين أتكالي قاتهاي إنو كتشادو كنت سوقلو مركب كولي تو وكوشي أكايو واحد إذا يا مجران لكن إساقونا مهل تزهقلو دوا داقن كي يروم باسوا إذن باسوا نقل لنساني واح مشكو مجران مجران داقن إسلام نما محمد سعيد ما دام وقتك قبل ها إن شاء الله حقها بلاها وحن قد درسن لها فرح كمان رأسني دوان كده واحد دو ده وايو إن أنتو بحال قبضو رول كده واشقد أرمه قده وين قرت إن وسائد أرمه قده هايستو لكن رول كده إن عيارته ووحش آدو قالي رجع وحكى لو مقول سلان وحكى لي وحكى لي واحد وصح واي لكن نكون مدحوينه يحيى أميرك جورجينو يحيى ولا سلا قرصين يحيى شكك متشر لكن رولك قبرد إنك عيارت رولك إذا عيارت وشيء هذا قال يا واي واحد وقالت هاي عاونت وبارك عليه لكن رولك إذا مركز راح كصباح رولك دين توفي ما حكدي جيم مركز رولك إذا شقده حكدي هذا جورجيا رولك قبرد عليه نيكون قط هجا يا كذي جاي ما يدك هكذا كتير هجا ويا كذي ما إيه أنا محمد سعيد وشقتي أرميه دبده أنا شقتي ونفقدي بال إلهي دول صار وانكح الله يوم واحد أنت هنا تري نفقدي بال دول صار يو مصاريف يحنا ننتي دي يحنا ننتي دي مركب مصاريف تي هيا خادين يا بال دون تري يا قريقي يا قوش عنك كاي هنا حاجة تسوى وحن أوكي أنا ويقولي وأرميه قده لكن حتى أن يدو هاوشي كبرت انا وانا كنصرح وانا عاون يا خاس وباب كلا عاونت وباب كلا فكرك محمد ما حد قبت ان انا فكرك محمد رنتي كم راعسني وحنا نقول راعسنين وحو يري مر ولبا انيغا بادي دون تغيا او سوق شقينيا تال اسكوما هيو وا دالين يرو ما انت باهيده تال سوقا يا قويس مركل ديسي هالك أي تاجن تهاي اللو بهاي إن ويلك أو كانوا يا بي سيلريس كأي درك عند اللي يردو ما أنت هاي كشقيا هرتوا يكلا سرية حتى يكلا سرية قبل يا ما أنت قبل أقول لي سوق غرسة دي أو بنا أنك تكتب إلا شقين سعوين أيسا حق وجمالها إن أنتوا دي بس أنا قل معوست يسيو هالك تالا إنه رام حالك نو تالا شقيا رج قبل دت صحفيين أنك لقيستي لا بقفوا صحفيين إن سلق إسقابون الله شيء سلوا ذاكي وحوي اللي مركن شقده كسر وذا رحنا عني قبر دايدو لا بدا يدا كل بكي هردجع أيه ككلس ودوية ما قرته مركا مر نبا هدي أدوني سيد إن قبر يعني نل نن أير يرسو قبر هدا أدوني سمر والبد كوش شقينا سا تمية ما شقية ده قبل سو كوري هلا جاك الشقية ما حد قبره كورسني سا قبر ده إيه قبر ده إذا هديش قطعته وباب كله أنا قبر ده إيه قبر ده مركه الظروف تا وش قتيجي سو وحساب برا إن أنت شام عليه ده شام عاد كسب بحر بن كورس وين خسب كوري وفرد لا وين بحر صار إسا سو أنا يقول عيب تهاي محمد سعيد هان إني شقتك تو يقول عيب وين باهدي بندوري كري وياي وياي باهدي رجع أيام توش عيب تاس توش أيه صار تاسوا موضوع كله محمد هو موضوع كله هواد كبر حذي ولا هواد مات وين قبض قبض وحنا كبرنا صار إسا باها صار هواد مات لا بد إنه ما تنتين عبد ماذا وخصوصا نقولي حلب أنا عبد مالك وليبو عبد مالك
dadna waa gaar dadka inaad dibada laga soo meero oo cuntada dibada laga soo kariyo gurigiisa markuu yimaadana uu yiraado cuntana karin maayo dharna maayo maayo waxa kala duwan yihiin ta gurigiisa ba ka ajir iyo fadli badan horta in midan ka yiraado horta way kala duwan tihiin horta aniga shaqsiyan cad ma lahayn maanta gabadhayda hataa if magaca haas yeesho kama ogolaan inay dibada u baxdo maana jawl suuqada ee bilaacmo guriga soo fariista misaano shaqeynay subaxii lix subaxnimo ka laayidna ay ila ka laayso ma ma baxayno waa mamnuuc diintuna may banayn ee gabadh gurigeeda ma ka hadkaataa wixii gurigeeda dhexdeeda ka qabsataa anaa shaqada guriga anaa weyn dawada baxay taas waa jiraa ama kulay kala maan saaxadaha hay horta inamada qurquruxa badan ay ag fadhiya waa kuwi aan sheegayo waxay aaminsan yihiin xuquuq ay leeyihiin ay kamid tahay in loo adeego ama walaashii uu adeegto ama xaaskiisu adeegto markii horna waan ka hadlayo ma jirto xaq ugu ma laha saygu xaaskiisu inay dhar u maydho cunto u kariso sida ku soo arortay diinta waliba jumhuur culimada saddex kamid ay ku heshiyay sheekhuna diinta intuu rabay in boorta ka hadlayo mowduuca aan ka hadal aayad ku soo arortay ma jirto oo faraysa in uu faral kaga dhigisa waajib kaga dhigisa inuu dharka u maydho cunto u kari ay u kariso gabadhu waxa weeyaan hadii ay qabato waxa weeyaan waa ajar waa inta anigu aan daraasada aan sameeyay waa intaan waa khaldanaan kara waa intaan ka ogahay ogaalkayga ah marka inamadani waxaan joognaa xilligeed joognaa wad ogtiin ina wax baratayna uma diidi kartid ma shaqaysan kartid marka ugu horeysa ka soo heshiinaysaanba oo meherka xitaa kaga dhigan karto xaquuq ay leedahay ninkano ma iyo goshahay inaan wax barto oo shaqeeyo daw shardi bay kaaga dhisa gabadhii hamilay rabtay inay shaqeyso ka dhigto soo uma jeed waxaad u jeedaa marka inaan guriga ku dhisin Soomaa maya gabadh wax baratay baan ahay diintuna ima diidina shaqeysto iyo inaan wax barto horta ma ii diidantay diintu marka aan isla fahamno ima diidana waa xaq aan leeyahay waxaan waan baran kana waa shaqsi hadaan rabana oo diintuna ii diidin maxaad igu diidisaa aan ku darsaday magacaagu ugbaaday aragtidaada sheegtay aragtidaana waa lagu kala duwan laakiin aan ku in yar meel dhowaan ka tuso iminka ka soo qaad guri baad waa lagu qabaa haddaad tidaahdid ninki hadduu yahay maxaa ku saaray eedo interview buu kula yeeshay dood yar buu kula yeelan karaa waayo waa odagaagi waa madaxweynihii guriga wuxuu dhahaya bal maxaan inaga qabyaa sugde maxaa inaga qabyaa waxaad tidhi walaalkii baa bilaa camala waa bilaa bas tusaalahaan soo dhawaynay waa bilaa bas ninkaasi suuqu tagaa oo joornaalada iyo halkaa telesoonta ka soo akhriyaa oo waa u balwal de ninkaasaan rabaa inaan baskiisa bisha kaafiyo baahidaas ay saaraysa waa tusaale dhow waxaan idhi de arrinka anaa tuurta u saaranaye bishii markii kooda tahay ayaa masaariiftii guriga raacinaya haddaan kiro ku jirnana waa soo raacinaya laakiin maxamed eeda dumarku soo jeedin inay leeyihiin marka lacag lagu weydiiyo waxaad odhanaysaan ma ehelkiina qabamise gabadha mise adiga arintaasi dooda maxaad kaga jawaabisa dooda ah in marka lacag lagu weydiiyo aad odhanaysa ma adaan ku qabamise ehelkaaga maxaad ka jawaabisa haeed inantii waxbaratay iyo inankii waxbartay baan ka hadlaya waa kala labada qofeed arrinka haddaan kaga jawaabo sida aragtida u fiyoon waxa weeye cabdiwahaabo waxa weeye arrinku waxa weeye inuu la soo dhaweeyo meesha waxaa timid gaab baa yimi gaabkaasi waa inaan la xaliyo xalkeedna waxay noqonaysaa inantana inay gurigeeda bay ku asturanta dhaqankeeni soomaalida waxay ahay inantana gurigeeda ku asturanta raggana dabadday ku wanaagsan yihiin hadduu qabqab leeyahay hadduu wasaaraddu shaqo tegay iyo hadduu meel kale u shaqo tegay imika wasaaradihii baa laisku haystaaba hablihii baa nagaga hoaudhiibwaayudhi mayana mid baa taala aniga anoo guri fadhiyada ninkan imabu guursa aniga laba shaqaan hayaa gabadheedan master baan ahay already waa shaqaystaa ninkii iraba subxaanallah waan u baahanay nin iyo caruur baan u baahanay laba shaqaan haystaa saasuu igu soo galay shardi baanan kaga dhigayaa inuu shaqadeeda ii ogolaado marka anuu gaba shaqaysoo gelayaa shardi ma kaga dhigaysaa inuu gurigii kaala shaqeeyo diiniyan waajib ku tahay bade inuu igala shaqeeyo inuu xataa ninkaad guursanaysid shardi ma kaga dhigayso ha dabcan anugu gurigii kaala shaqeeyo magaciisa maxaa naasiro kaluu baaba rabaade qof ogol inuu ila shaqeeyo waana la helayaa inamadan
nimankii Soomaaliyeed waxa laga leeyahay wixii ay gabadhu xaq ugu lahayd dhaashigeedii baa laga leeyahay nafaqadeedii baa laga leeyahay waana sababta keentay dumarkii inay dambad baxaan oo hooyadeed arkayso iyadoo kartoon ilmo yar ku haysata marka qof xaqiiba laga leeyahay xaq walaalkay muxuu ku sameynayaa mid kale damiirkaagu adigoo wax bartay oo ilaa ay heer master gaaray hadaan ugu waxan madaa master arimaha siyaasadda ku saabsan xidigaan oo gaaro waxa soo kharash ugu soo tabceen manager shirkadeedna waana shirkad baa maamula damiirkaygu may siinayaa intaan guri fadhiisto inaan ku raado saaxiibadiiba ay timi xabad sharaab ay iga soo bixi iyo waxyaabo badan oo dumarku ay u baahan yihiin oo bil walba ay u baahan tahay gabadhu biilkiina waxa laga yaabaa inuu yahay wax tirsan oo 500 doolar lagu dhiibay bay wax faraha ka baxtay hooyada iyadoo wax u baahan tahay ma wanaagsan tahay inaad ninkaaga weydiiso ku taa doolar bay hooyada u baahan tahay si de duruufta reerkiina inaad ku filaato shaqaysataa waa muhiim ila reerba wax ku soo baray oo ku soo tacay laakiin waa mas'uuliyadda ninka inaad ku tiraahdo kontan si iyo inaad ku tiraahdo boqol si iyo inaad ku tiraahdo ninku adigu mas'uul ka yahay ninku adigu mas'uul ka yahay oo ku guursaday laakiin de reerkayga iyo walaalaha iyo hablahayaga deemo guursan xaqna loogu malahay inuu ka qaato laakiin farxad ku yeesho mas'uuliyadda aad leedahay anuu mas'uuliga yahay waxa soo hoos kala satii qoyskiin waxa soo gala satii ehelkiin waxa soo gala satii qaraabadaada iyo xigtadaada soo hoos gala diin ahaan mas'uuliyaddaas waxa ma qaaday macurfiga dadkeenu ay isticmaalaan ee dhaqanka ee ah tiyan markii hore sheegay la isku hoos nool yahay ee qofku uu sagaal qowsaar oo aanu dhalin uu korinayo iyo sagaal dumar iyo sagaal rag ay guriga joogaan mise diin ahaan ninka xaq waxa loogu leeyahay intaa gurigiisa joogta inuu biilade laakiin hooyada iyo aabahay reerkiina kuwa kale maxaad ugu diidaysaa inuu koriyo sadaqa de ma awoodi karaan waaye ni 500 doolar ku shaqeeya ma awoodi karaa hooyada ina mudan qarxay iska dhigin waaba kuwa guurka baa nagu qaaliye ma awoodi karaan de inay istaaqbaasina ka bixin farax ma tadan dooday inuu ka soo hadlo gabadheedii bil marayna sida aan ugbaad weydiyay halafkaagu hadduu soo baxo maxaad ku xuri lahayd haa ila shaqeeyo guriga waa wada shaqeynaynaa waa wada baxaynaa amba adigaa shaqeeyo isagii maba shaqeeyaba ma ku xuri lahaa shuruuddaas in guriga ka shaqeeyo oo qaybtiisa qabsado nuuray taasi maba ahaba su'aasha inaad weydiiso ma yahayba sababta ay tahay su'aasha inaad ii weydiinna waxa weeye wax diintii ka mid ahday marka waxaad leedahay waa ku xurayaa shuruudda ninku inuu gurigiisa ka shaqeeyo iyo caawiyo wax diintii ka mid ah dabcan haa waan ku xurayaa shuruuddaas cabdimaalik ku dhiib dabeedna xagga ma soo gudbina bismillaah horta in waad waxa training de wada diinta kamid ah meel ay diinta kaga saaro tidee wali aayad qana kuma saar aayad quraan ka hadlo caawin ka hadlimayno waxaan ku hadlanaa arintan aad ka dhigteen compulsory ama qasabka ay leedihiin hadii aanu waxaan ila qabanay guursan damaay ii hagaag ii hagaag ii hagaag aad heshiin ka badan horta waagay farax waxaan leeyahay horta wax qasab ma jiraan walaal waxaan waa saxaan ninku haduu dadku waa saxaan sameeyay way isay u taalaa haddu kulay hadii waa shaqadaadi walaal laga qabsan shaqada waa shaqadaadu qabsansa ma hadal adaw say hadal qoto dibada qasab buu ku yahay inuu dee keeno xuquuqdaadi iyo waajibaadkaagi inuu dee walaalka iska xishay inuu ayidaada sodonaad inuu lacag u dira waajib ah waa hagaag mushtaqas iyo sanaya waa yar gaba gaba maxamed saciid waan mar in badan baan ku sii ma ka foka mushtaqas iyo bismillaah horta yaani marka wax sacilmayso la dooday iyo yar aad tagtay isku noqoshado waxyaabo qaar la isla qaraaj ay noqonaysaa waxyaabo qaar la iska ka horimaado marka sacilmayso looga doodo een waxa badan baan iskool celinna laakiin waxyaabo isla qarsanaha jirta ay qofba in yar eego ama yaani ku yar jira laakiin qab ku yar jirta laakiin waxyaabo badan isla qarsanahay waxyaabo badan isla qarsanaha kamida inay nolosha isbedeshay sidii hore looma noola een waxa isbedelay een maxaan ku dhahday macaashadii iyo nolosha een maxaan ku dhahday yaani costiskii nolosha isbedelay sabab maanta dad reer leedahay guri gasho biilkii adduunyada wixii dhalaga soo gaaray carruurtii iskuuladooda imka harka mariyan fi iskuul isku wada aragtay nolosha waxa u baahan transportation yaani wax badan baa loo baahan yahay cost badan baa loo baahan yahay dhaqaale badan baa loo baahan yahay dhaqaale hadaba waxa la isla gartay ragii shaqadii suuqana waa la garanaya wuxuu ninku soo yaani paymentkiisa waa la garanaya qofka ninkii wuxuu maanta Soomaaliland ku shaqeeyo haba ugu badnaade marka tii waxay keentay in la isla qiro inaan laga maarmi labada qof in iska kaashadaan dhaqaalihii guriga waa qofka 500 doolar maanta qataa ama kun shan caruur iyo guri iyo biilkiisa iskuuladoodii kuma filla run hadii laga hadlo
dhaqan kan yurub haduu soo guuray uu soo guuray already aan ku noolahay sideen ugu bixin lahayn ay muhiimadu deeso qurux badan hadii ugu bixinno waa agar inaan ku dayno sidii looga dabaalan lahayn kaga dayno sheekha ayaan ku soo gabagabeynay maadaama waqtigu aad inoogu yaryahay in ninkii meesha waxba uga ma banaano kulliiba dad baa jooga marka ugu leeyahay gabadh shaqaalaha baa la keenaa oo meeshii joogta marka waqti aynu isku adkayno oo inu raahno labadeenno kaliya noolanayno labadeenno baa marka labadeenno waa shaqo tagayna de kuwan soo maray baan garanayaa waxay gaareen in ay markii ay sidii loo tartamayay la yidhaaho la kala boodo oo la yidhaaho ninku yidhaaho hadhowta guriga igu qabsanaysaa waa la saaxiibayaaba guurkiiba way joojiyeen wadanka Denmark la yidhaaho wixii guurka loo jirayba way joojiyeen waxay ku nool yihiin asxaabay ku nool yihiin sababta waxa weeyaan labada qof unbaa xisaabtamay labada qof inay isku noolaan noqdaano ninkuna gabadh isku haleeyo gabadho ninka isku haleyso noloshooda maxayn ka noqoto oo isla dhamaystaan ayaa waxay waxooda noqota tartan markaas markii dambe yidhaan dil maalinta doonaan kala dhaqaaqaynaa hadda eeg meeshaan ku socono waa taa maalinta doonaan kala dhaqaaqaynaa oo labada qof oo shaqo tagaan waa nin iyo nin Soomaad garan waxay gaareen inay isba guursanin hadda imi kama isma guursadaan waa saaxiib wada nool waxaan ku siinayaa filsan soddon si ka wax ka yar okay tala soo jeedinu baan ku dari lahaa yacni wiilashu waa inay la shaqeeyaan haweenka si aanay guryuhu u burburin waa in la iscaawiyaa rag iyo dumarba si qoysasku u dhismaan caruur fiican iyo awlaad wanaagsan inay noo soo baxdo waa inay dhammaanteen iscaawinaa aad iyo aad ayaan mahadsantiin dhammaan baa kasoo qaybgalayaasha caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo aynu ku eegnay arrimaha ku saabsan arrimaha qoyska iyo arrimaha bulshada waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ka tv ahaan marti sharafta kala duwan ee culimo leh ee abwaanada leh aqoon-yahan kale mas-uuliyiinta leh dhallinyarada kala duwan ee jaamacadaha somaliland aad iyo aad baad mahadsantiin caawa intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka waxaana idiin soo jeedinayay anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseena iyo weliba nuura maxamed nuur barnaamijkan mid lamid a aniga iyo dhammaanba asxaabta kala duwan ee tv ga universal istuudiyaha magaalada hargeysa waxaan idiga tegaynaa asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu